صوبة صوبة شو مشار بغاطة دقمدي حدن وساكا لغا صوبة بحي طبعا وحال لغو تاقير يا كعضوك الشعبك يو بأنك كدقة ستح يصبك حبنوضة أي مركاسي كل واقين إن مامل بسومالي لان وفراح كربحو أما وكبحو قدهان بردي قدنا بصور سنة بيعين مركا إن شاء الله وحاوي وتبين توسا دقمد حدنا وحكا لوي كغو سهور جيدان غابا غابا أي هرقال لدى غاركود كوضان وقال الله سعانوت كاسي ولا دون يين لك أجب أشياء وحقيقة ضبطها يكجر تدقبوين كحدن يتليح وشخصيات iyagu iskood u shaqeysto sida ay shacabku sheegeen haysta diinta raashidka ay doonayaan inay markaasi ka been sheegaan wadciga dhabta ee ka jira degmada xudun degmada xudun sida idin muuqata waxaa ka jira saaka kacdoon weyn waxaana lagaga soo horjeedaa iskudayo ay mas-uuliyiin ama warag sheeganaya u shaqeeya maamulka snm ay doonayaan inay kaga been sheegaan ama ay soo dirtaan shakhsiyaad iyagu cunno ku shaqeeya kuna tilmaamaan inay yihiin dadkii shacabka matelayay marka mudaharaadkaasi si toosa ayuu uga socdaa degmada xudun waxay u damqanaysaa amay u dhiidhiyayaan magaalada laascaanood oo xaruntoodii iyo hoygii daraawishta iyo caasimadda mustaqbalka ee deegaanada ssc reer xudun waa reer laascaanood laascaanoodna waa reer xudun waa halku dhegi ay saaka ku dhawaaqayeen dadka ku dhaqan degmada xudun sida idin muuqata shacabkii ayaa halkan joogan waxaa la sitaa calankii xidigta gaalaha ee soomaaliya odayaal ka mid ah degmada xudun ayaa halkan ka hadlaya aan idinku dhaweeyo laakiin xal kale oo inaga dhexeeya iyo dhaqan kale oo ina dhex yaalla ma jiro midna ma jiro waa kuwii hargeysa iyo burco iyo inta ay sheegtaan ay isxigaan waa kuwii wixii halkanna wixii bay la soo galeen waxba inagama dhexeeyaan habar shacro qayb aanu maqlaynaa hadlaysa habar yoonis waa maqlaynaa waa inteeda heer baadiyaha ah waxa aa ku hadlaysaan saa noqoto waxaan roobnaa inaan ka baxdaan haddaa bay u weydaan wixii loo kala dhashay ee la kala ahaaba la ahaanayo waxaa la abhiyaa qof ilaahay yaqaana ilaahay ma yaqaano muuse ma yaqaano inta laguma bahno waxaan leeyahay ma iyaga halkaa u dhaafi maayo inta sheeganaysa dhul bahaante ee ka tirsan ee kuntaa sidata waa nasabadiini dib u eega nasabadiini waa dishee nasabadiini islaamiimay uu dhaxay waa dadka dhexdiisa waa dadkii taleex waa dadkii taleex taagan tahay abi halyankii taleex degay qaarbuu tolka ahaa ee sayidkii iskaga tegey teennanay fadhiisteen teennan haddii tolkula yahama teedka feedhaha feerstaad ma tirsheen adna kama tasowdiin intaa ka tirsanee tuutaa sidata waa dadkii taleex sidaa ogaada hadday ka bixwoodo degadig uga bixwoo waxaan kaga baxayaa ninkii nasabad loo nasabadaadii soo muuji allagaa hero dadkaaga dhexdiisa nasabada la soo noqo asalaamu calaykum waraxmatullaahi ururka maleeshiyaadka jabaada argagixisada asr ma dhamaatay kaasaa naga dhexeeya kaasaa naga dhexeeya ma yaqaan xushood ma yaqaana baqdin mooyaane ururka jabaada maleeshiyaadka argagixisada asr kaasaa naga dhexeeya waxaan u sheegayaa ciidanka dowladda sheeganaysa khawaariijta waxaa la yidhi nin baa wuxuu yihi ilaahay hal diin waadeenna hal diin anna hal diinay ilaahay hal diinna uu wiilkaga cunug inuusan nooleya diin waadeenna hal diin inuu wax siiyo diin anna hal diinado inaan ka samro ka hadlo diinay
إساخل جيدي وإنه كبه حلس عانوه جيد إنا حل جيدة وإنا نزاعه جيد ما يلا اللي انت عانوه لفنا كسي دمالي لفنا أوكل مالي هدى إسلاميين ذاتك شعب جاهد ميلا شوالدين لكيان هالك لكيان هالك ربك عين ورفع ربنا بالمغلنج حقف ربنا بالمعينة وكاد قبيت كاد اليوه هاسا بالمغلنج هاي سنع ربنا بالمغلنج ورمينا ومنه كاسان مود حنتم انت مول كاسان بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم waxaan u sheegaynaa dawladda maamulka Soomaaliland ee jabhada SN waxaan u sheegaynaa maamulka Soomaaliland waqtigu waa soo dhamaaday qabadi way dhamaatay adno daadin jirteen way dhamaatay alleen haddu alle yahay waxaan doonaynaa dad deersay u nahay inaad si nabad galiya nooga baxdaan hadii ay daan bixin shahiid baan u nahay qorigaas ay noo dhaxay qori caaradi baan u dhaxa taasoo noo dhaxay la taagay noo dhaxa qabadi way soo dhamaatay naga baxa nudin leenahay intaa waxaa weelisaa waxaa la idinka faa'iiday laba la idinka faa'iiday oo dulbahaanta idinka faa'iiday dawladda SCC iyo qaatwayaas ay idinka faa'iideen maamulada waxay idinka faa'iideen xadhig iyo xabsi iyo xasuuq labadaas ay idinka faa'iideen war miyaad rabtaan naga baxa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ولكن هناك اشياء اخرى